halka idinka cad magaalada Dirdhabo inay Soomaali majority ka tahay gurgure welibana laandheere uu ka yahay magaalada magaalo gurgure iyo magaalo ciise inay tahay iyo magaalo Soomaaliyeed ayaa gurgura waxay la hayaan gurgurahan dadkan afka Oromada ku hadlaya ee faraha badan ee magaalada buurta madow iyo kulli ka soo dhaadhacaya waa gurgure iyo gurgure iyo xarle iyo dad Soomaaliyeed weeye noolada laftigeeda ayaaba boqolkiiba 75 Soomaali ah iyadan laftigeedu in isgaranaynin haday gabadh noolaatay jaar 7 moodaya waa Soomaali weeyaan ama reebti baa loo yahay tii ay sidaa tahay ayaa la rabaa geed gaaban iyo geed dheer waxa u fuulaysaa Oromo sidii ma garan gurgure Oromo uga dhiglaan gurgurana wuxuu leeyahay anagu Soomaali baan nahay laakiin walaalaha naga ciise xuquuqdaanu ku lahayn hana la siiyo doorna iyagu ha noqdaan duqa magaalada doorna anagu ha noqono duqa magaalada dad walaalaha tihiin idinka dhaxdiina la isku keendirin bal haddaan sheekadeed intaanan wacyigelinteedaan لكن غرغرة حديد للدول مارو ودور أورمو لغو ويرارا معها دي ليسن كايرتني إران قبرتني لفو أورمو تنكبتني مت واحد أقوم بان يادنو لهاينه غرغري عيسى ولاله ما دام ولاليهين دولكنا دول Soomaaliyeed iyo ama furamaha ku hadla gurgure ama yacni ballan iyo axad isu gala gurguruhu sababtuuba noole ugu yimid noole ugu yeedhatay waxay ahayd ala kolkaad isleynaysa ala idin xasuusta noqonine Sheekh Bakri Sabolo wiilkiisa waa yeela ka sheekeeyay gurguriya iyo noole sababta isugu yimaadeen gurgure noole ayaa waxa dhamaysay ala oo ka laandheeraysan ilaa welina ala way ka laandheeraysantahay afran qallada kolka la dhaho qabiilada noolada ugu yar waa qolada ugu dhul jecel noole sifidemiti tadajini fanne buydi jaarso sifidemiti tayaini fanne arusi sifidemiti taamani fanne aniya sifidemiti takhadana fanne fanne ala sifidemiti taakay findu banne Soomaali sifidemiti tadamsayni fanne ayuu sheekh jarjar waagi la wada tagay bilbilayt loo wada kacay sheekh baa saa ku yiri itadib yaayto dilana ma kana sifida maal city afee buydi noole sifidemiti dachi noole jibiteefi jaarti alan jibitemidna lagaba daba taga baa leeyahay ala sifidemiti taakay findu ala ka badnayd kana adkayd kolkay ala nafta u keentay baabiisay ayay dhaheen iskama cidin karaa ale Soomaali inoo doona Soomaali bay u geysteen gurgure u tageen kundubla la soo siiyay kundubla waxa loogu bixiyay khuma dhawe weeye kun buu ku dhuftay warankii iyo eebadii falaadii leebkii qansad uu waday yu kun inta ku dhuftay halkii ala kaga adkaysiiyay yu noole kaga celiyay marka sheekhihiinuna waa gurgure saas gurguraad ballanayso yaad ku walaalowdeen laakiin abaal ma liidin noole hadaatiin abaal ma liidin maxay ahayd shawaabari iyo raamis gudeeda reesha Cabdiweligi sheekhay idin ahay idin la degana maxaad ku samayseen gabdhii ilmasha Cabdiweliyeed qabteen nooladu qabtay yaa leeyidin naaska intaanu ka goyno yaanu cunsiinaynaa naaskeeda noo baneeyo la soo weeraray oo hortooda kuwii yidhi waanu ka celinaynaa xartii Sheekh Cabdiweli ahaa Oromada ah yaa hortooda lagu jarjaray intay soo qaxeen ayay yaa la dajiyay Dirdhabo la dajiyay iyo malkaajabdi iyo meelaha marka galatan qabdani gurguraan Soomaaliyeed ayoosan gurguraa seetan Oromo gurguraan Soomaaliyeed dildila Soomaaliyeed dachi Oromo tikawatumiti direedawan jibbitu fijaalatus olu taltu gadu taltus direedawan magaala Soomaaliyeed taako taka Iran hinayam nufrachutaysan tanaafu akasiti kuwa qabaadha waan soo raaciifi khanajaan sinjirinta sarabina la wada